السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبض داوضي يالي هانتين با ميل كستا يو غور كستو موقال كي يجو ديسو غاريو وحان دقو سو دواتان وركي تلفشن كيستار ودكي غاي مانايا حان تو تيفيقو كولي يهي مغالي دهار جيسا وركا دي ربي رالي كان نقضو وحيد لسعودسين دونتا انيقو ايانا دمرا قضب بدا وركي غاني ديكو هاينا نوحا كميدا Kumada Chaburida Somali Lana Yaka, the dagaal ka dhacay deegaanka Tuxraaq ee gobolka Soor. Wasiirada shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hindegaani ayaa kulan la qaadatay haweenka gobolka Togdheer. Shirkadda Haas Petroleum ayaa soo kordhisay qalab loogu talagalay kaalmaha shaqaalka dalka. Aqoonyahan Maxamed Hussein Farcher oo wareysi ka hadlay siyaasiyiin telefishanka Star ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sanaa. Mid ka mid ah dhalinyarada reer Soomaaliland ayaa ka hadlay barnaamijka shaqada. Shirkadda dastuurka Soomaaliya ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo maanta wajigiisa labaad ka furmay magaalada Garoow. Maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa booqday guriga dhawaan gutay. Marka dibadda daawadayaal duurkii lagu maqli doontaana waxaa ka mid ah Senegal oo noqon doonta dalka ugu horreeya ee Afrika ee marti geliya Olombikada dhalinyarada. Kuwaas daawadayaal waxay ka mid ahaayeen qodobada aan warkayga idinku hayno, qodobadan iyo qodobo kale oo ka sii xiiso badan ayaad ku daawan doontaan baahinteena wareed balse inta ka horreysa qadar xayeysiisa.